welcome back to my channel. My name is Swad. If you're new, if you want to be part of the family, then make sure that you subscribe and we can all be one happy family. But today's video we are going to create this makeup look that I did. The only twist that I'm going to go to do is I'm going to be speaking in Somali because a lot of people asked me to do a video where I was speaking Somali, so I thought, you know, why not, even though that my Somali is that good, but I'm going to do it. So hopefully what I'm going to do is I'm going to do some subtitles so you guys can all follow as well. But yeah, I hope you guys enjoy this video. Before I do that, make sure that you subscribe, make sure that you follow me on my socials, and if there's any particular videos that you guys want to see, then also let me know in the comments down below. Salamu Alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacayga waa Sucaad, channelkayga kuso dhawaada. Maanta waxaan sameynaa video oo Somali ku hadlaa ana makeup kan aadi sameynaa. Dad badan ay soo weydiisteen oo ay dhaheen Somali ma ku hadli kartaa. So waxaan dhahaa maanta, makeup aan marsay, why not do video Somali ku hadal. Somaliga si fiican ma u fiicno, so please ha igu qoslinina hadaa wax qalad u sheego. Comment ka dhexdiisa igu sheega. Hadaa channelkayga cusub tahay, make sure in oo subscribe saartid, like, and hadaa rabtid in oo igula socotid social media yaasheeda kale, then halkan aad igu soo dhajaa and waa ila socon kartiin. Wajigii marka soo dhaqatid waxa ka bilaaweynaa creamkan oo ah Moisturiser iyo serum isku jiro, waxa loogu talagalay hydration iyo glow inuu ku siiyo. Finana hadda iga soo baxeen halkan iyo wajigayga hore. So hadaa taqaaniin wax oo mari karo oo iga baxa finankan, then iisoo sheega. Markaas marka wajiga creamka marsatid waxaa ku bilaaweynaa sunyaha. Ani horta tin badan ma igu yaalo, so waxaa sameeyaa tartiib u shaleeyaa. Sunyaha waxa jeclaha qalin inuu ku bilaawo, qalinka hata wuu iga dhamaaraba. Line hoosna line ku sameeyaa, and then korna line ku soo qabtaa. inta hore wax badan ma u sameeyay, ana waxa ku sameeyaa wax yar waa buuxiyaa. So intaas marka sameysid kabacdi waxa isticmaalaa kan oo la dhaho Anastasia Beverly oo ah colorka ebony. Markaas asaga saan ugu buuxaa. Ani horta Soomaaliga ha ku qoslinina, Soomaaliga wax yar waa ma fiicno, bad waa isku dayaa. So sana u buuxinayna موجودين. انتو هرو واحد بدل مسارايا وحير بنبينا اساس وقاعد سونيها مكسميستيد وحمرينا كونسيلر كان او ناز او ده كارمل وحير برش كشارة and then هوسا كبلاوة and then ترتيب ولانجري دين عكرنا سيدي وكلا سمينة اساس مكو امرسيد waxaa sameynaa blend. korkan waxa jeclahay in ka mariyo color oo foundation kayga u eg sidii hadda u kala noqon laba color. intaas markaan dhameysto waxaa jeclahay in marsado concealer kan oo la dhaho Loiuse. waxa maraa indhaha halkan, and then hadda eyeshadow ma ka marayno si fiican uu noogu soo baxaa. dad badan arkay oo marsan concealer and eyelid kooda, markaas hadaa marin fiican kugu soo baxaya eyeshadow. andina ku sameeynaa kabacdi hadda marka oo marsayna eyeshadow color kasta oo rabtid in marisid caadi uu kugu saarma, adii xataa oo isdhibin uu kugu saarma caadi. intaas saas marka u saarno powder dheeri korka kamera sidoo ma u noqdo. hadda markay noo dhamaatay waxaa saaranaynaa eyeshadow. so maanta waxaa isticmaalaa Huda Beauty-gan oo la dhaho Desert Dusk. wax badan aan isticmaalay, so coloryaashan uu haystaa. so maanta waxaa isticmaalaynaa gaduud, so colorkan isticmaalaa, and then waa arki doonaa waxay noqotaba. colorka u horeysa oo ku bilaawayno waa colorkan kore, so kaas wuxuu noo noqaa transition color. so wax yaraa qaadee marka ani I like halkan inaan ka bilaawo. so halkan aan colorka galaynaa ana waa ku wadaynaa. intaas colorka marka gashid waxa qaadaynaa blending brush kan
waxaan sameynaynaa linekaas waxaa ka dhigaynaa daciif. Hadda saan markuu noo yahay isha kalaa sameynaynaa. intaas marka dhamaystid waxaan ku bilaabaynaa hadda kalarkan oo guduudka. waa ujeedaa wax badanaa isticmaalada wuu iga dhamaa rabaa. so kalarkaasaa qaadaynaa hadda adan asagana geeska anaa ku aruureynaa. so kalarka saas marku u shaartid haddana waxaan sameynaynaa blender. haddana galaynaa blending. hadda waxaan ka sameynaa geesaska leh siday u ekaan line oo harsh inuu yahay. kalayaasha maanta waa iska wadwadaa. so waa arki doonaa waxa noo soo baxo insha allah. wax qurxoon noogu soo aadaa. makeup hadda mar horaa igu dambeysay siduu corona u bilaado horta makeup badan ma marsaday. so maanta waxaas dhahay because dad badan ay soo weydiisteen oo dhaheen Somali noogu soo duub. waxaas dhahay okay Somali hadaa ku duubaa makeupka waa in qasab marsado. so maanta waxaas dhahay iska fadhiisa meel wax ma hayn shaqo maanta ma shaqeynayn. so waxaas dhahay tartiibkaaga makeupskaaga marso sidii ku noqotana arag insha allah. so hadda saasaas kaaga wadaa ilaa oo linekan u dambeysa oo fiican loo sheedin. marmar blendingka iyo waxaas marka sameynaa waxay igu qaadataa 10-15 minute camal. so haddaa meel aadaysid oo aroos u socoteed mise haddaa saaxiibada meel isku raacaysiin makeupkaaga waxaa siisaa 2-3 hour tartiibkaaga adigoo diyaar hadhow jidkaaga carcar ba hadhow makeup haddaa marsaysid oo daahdid oo haddana markaas markoo marsaysid ay wax badan kugu noqoto oo ku orodid maybe sometimes makeupka wuu kaa halaawaa. so taabkaaga iska qaado qof adigoo ku orodsiinayn tartiibkaaga iskaaga blend garayso kabacdina jidkaaga u carar. hadda kabacdi waxaan marsaynaa foundationkan oo maanta isticmaalaana waa kan oo la dhaho L'Oreal Paris True Match. lambarkiisana waa 9N la dhahaa. saan u yaalaa. so waxaa sameeyaa intan sana u saaraa inta saari karo iyo inta. dan waxaa isticmaalaa spongekan camal adan wejiga dhammaan marinaa. hadda marka soo marsaday waxaan jeclahay in oo isticmaalo concealer 2 xabo mid oo light iyo mid kasii cad. intan hoosaa maraynaa inta hore iyo halkan waada tusaa sida loo sameeyo. so waxaan ku bilaabanaa kan oo waxaa laga soo gaday elf. kan lambarkiis maxaa waay kan waa number 9 asagana wax badan ma ka qaadayno. so ani waxaan jeclahay in oo intaan hore mariyo iyo inta dambe saan saas. dhinacana sidii oo kala sameynayna saan iyo inta u dambeysa sanka. intaas marka sameynaa haddana waxaan soo qaadaynaa spongeka. waxaan isticmaalaynaa dhinaca kale then kalarka waa ku tataabaynaa and then just wada ilaa ay ku blend garo. intaas marka dhamaysto waxaa isticmaalaynaa kan oo la dhaho Maybelline oo waxa la dhahaa Fit Me. sidii hadda haddana dhinacyaasha hore iyo geesaska galaynaa. haddana kan waxay uu ka cadyahay kii hadaayay wuuba iga dhamaa rabaa. so saana dhahaynaa isagana and then geesaskaas haddana kusoo taabeynaa. intaas hadda marka dhamaynay waxaa isticmaalaynaa kan oo contourka iyo ku sameynaa. waxaan jeclahaa only in oo daamanka iyo sanka waxyar ina mariyo and then brushka camal haddana isticmaalaya meesha inta u yar and then waa ku tataabeynaa isagana. intaas hadda marka dhamaysanay waxaa isticmaalaynaa powderkan
oo ana hoosta iyo indhaha ka marayno. kana waxaa la dhahaa waa revolution oo waxaa la dhahaa banana powder. marka waxaan sameynaynaa indhaha hoosteeda maraynaa. ani horta waxaan jeclahay ilaa sanka meesha hadaa contourka maraynay in oo mariyo because marka lineka oo sanka uu si fiican u sii yaraana. intaas saas marka u mariyo waxaan jeclahay in oo 5 minutes u kaadiyo siday fiican u qabsato markaasna waa ka tirtireynaa. hadda cambaar yaraa sugay so waxaan isticmaalaa brushkan and then tartiiba ugu tirtireynaa. waxyar cadaan u egnahay wax ma laha because waxaan blendingka hadhow fiican u sii sameynaynaa. hadda intaas wajiga marka marsanay oo qarsanay indhihii oo hoose oo madmadowaa iyo waxaa sameynaynaa waxaa isticmaalaynaa powderkan sida oo wax yar color wajiga ugu soo celino. so kana waxaa lahaa mofi colorkiisana saas u yaalaa colorkiisa waa saas and waxaa isticmaalaa brushkan and then hadda inta oo halkaas maraynaa haddana colorkan ku celeynaa siduu noogu soo celiyo color wajigeena saan dhinaca kale. intaas haddaa sameyna waxa oo brushka ku haray sanka geesaska ka maraynaa. markaas ka bacdi brushkana soo qaadaa and then colorkaas oo dhan waa blend garaynaa. hadda wajiga color wax yar ma ku soo celiyay waxaa isticmaalaynaa blusherkan oo la dhaho mac raisin. waxaa qaadaa brushkan oo kale and then colorka wax yar baa ku qaadaynaa and then ka bacdi geesaskana maraynaa. ani horta khamaarka wuu iga halaabo sida oo makeup ugu marinayay laakiin waa la dhaqaa maxaa iga gala. and colorka sana u maraynaa. indhihii weli ma ilaawin glittera maraa indhaha but before oo mariyo liquid linerka waxaan jeclahay in oo mariyo. so liquid linerkan waxaa u jeclahay in marka ugu jiga dhan ii dhamaado in oo mariyo sababtaasaa indhaha hadhow u dhamaynaynaa. so colorka halkan saan marka u mariyo dhinaca kala maraa. hadda blushka markuu noo dhamaaday halkana waxaa jeclahay line in oo ugu dhigo. so intaan sugayno inuu intaan colorka noo koro waxaa isticmaalaa colorkan oo goldka indhaha dhexdiisa galaynaa. waxaa jeclahay farteeda inaan ku mariyo sida aan ogahay how much product oo isticmaalaa. waxaa arkay haddaa ku mariyo aniga brushka too much saaraa idnaha marna wax ma saari. so waxaa jeclaha aniga inuu horta gacanteeda iska isticmaalo oo gacanteeda ku marmariyo waxaan marsaa. hadda waxaa ka baxaynaa linekan. intaas marka sameyno waxaa isticmaalaynaa liquid linerkan kan waxaa lahaa collection. liquid linerka waa ku mari waayey kamarada. hadda waxaa marsaynaa haddana colorkan indhaha hoostiisa maraynaa. ana waxaa isticmaalaa brush yarsaan. inta hoos marka maraysid horta product badan ma u baahnid wax yar leesaa saare. hadda saas haddaa u guduudsanay waxaa maraynaa mascara. kan waxaa iska soo gada mid oo iska cheap ah wax yar saan u yaalaa. waxaa lahaa miss Booty ana waxaa maraynaa kor iyo hoosna waa maray. hadda mascarada intay noo qalale haddana waxaan ku laabaynaa kan waxaa marsaynaa highlighter. so kana isticmaalaynaa haddana ana brushkan camalaa haystaa and then intaana soo saaraynaa. ani I like in oo tartiib maantana saas ugu wado siduu fiican ugu saarmo. hadda wax yar haddaas dhah wuu iga batay ana brusha haddana isticmaalaa ana wax yar waa yaryaraynaa. taas hadda marka la saaray waxaa soo saaraa lasheskan. lashes fiican ma u saari kari kamarada so waxaa sameynaa waa soo saaraa ana wada tusaa. intaas saas marka usoo saartay waxaa isticmaalaynaa lipstick. so waxaa isticmaalaynaa kan ugu horeyso waa mac oo brown ah. so makeupkii saana uu ekaaday. qamaarka hadhow hagaagsan marka oo baxa basaan uu ekyahay makeupka. I hope in oo videogan ka hesheen. haddaa rabtid inaad aragtiin videoyaa kale oo Soomaali ku hadlaa dan iisoo sheega.
فإن شاء الله فيديو جاي جدا بس أركضونا